mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyay waday dib u habaynta iyo sidoo kale sidii ay magaalada Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan ayaa waxay wakaaladda biyaha Hargeysa maanta keensatay laba baabuur oo wax weyn ka tari doona shaqo maalmeedka wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa waxaana ugu horeyn ka warbixiyay baabuurtani ay la soo degtay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daaro isagoo ka hadlayna waxa uu yiri lan lagu sameeyay xarumaha biyo soo saarka ee maanta halka waxay noo yaala waxa weeyaan booyada weyn ee jiidka shidaalka qaata oo ah booyad cusub oo ahayn mid hore loo soo isticmaalay warshad toos uga tabtay qaadi karta lagu soo sameeyay lagu talagalay 250 foosto laakiin qaadi karta ilaa 260 foosto oo shidaala iyo cagaftan weyn ee nooceedu yahay sheewasho nooc loo yaqaan oo iyaduna shantana oo tan inada taala runtii nooceeda wadanka lagu isticmaalo kuwa ugu waaweyna ujeedooyinkaanu keenana ay tahay wakaaladda kharashka ugu badan isagoo kaga baxa shidaalka markastana aan ka fikirno shidaalka kharashaadkiisa sidii loo yareyn lahaa inta la helayo wax laga guuro oo ah amba solar ama nidaam kale looga guuro inta la helayo si kharashaadka mar walba loo yareyn lahaa isticmaalka shidaalka loo dhimin lahaa aanu ka shaqeynana tan oo kale waxay naga caawin kartaa inay naga caawin doonta mudane wasiir iyo mudane gudoomiye in wakaaladdu toos uga soo qaadato shidaalka berbera iyadoo marka hadda ay noqonayso waxa ay gacanta ku hayso tirada ku imanaysa tayada ku imanaysa ee waxa institution-kii lahaa oo gacanta ku haya ah oo noqoreen wax marna xadka laga soo qaado marna laga soo qaado maxaan ilaahay berbera ay noqonayso wax la hubo tayadiisa maroba saas oo kale isticmaalkii shidaalka waxa laga yaa marka cid gaar ah shidaalka keenayso tiradiisa inaan aad ugu baraarugsanaan oo maalinba dib booyad meesha lagu shubo laakiin marka aad hayso xitaa tiradii shidaalka isticmaalaysa baad kontrooli kartaa booyadii hore mise insha Allah lagu talagalay mise insha Allah isticmaali oo lagu kontrooli karaa xagaas marka dhaca laga tago xaga savingka kharashaadka aan waxay save gareynaysaa lacag badan oo ku bixi jirtay soo qaadista shidaalka iyo soo rarka shidaalka laga soo raray berbera taas waa qodob xaga iminka deegaanka laftiisa deegaanadeena weyn ogsoonaho isbeddel badan baa ka socda isbeddelkaas oo ka imanaya roobka iyo maxaa isbeddelka cimilada isbeddelaysa dhulkii runtii dooxii isku beddelaya jahjahay noqonaya ciyaalashii mar walba ay dooxiyada khatar ku hayaan beebka dhulku marayo marka roobku do laga yaabo intaas oo kilometir inay ku soo saarto maxaa ilaada roobku soo saaro oo wadada beebkeenu isla badan amba wadada dhinac maraan amba way dhex maraan sida ugu badan marka hadda gaadiidkii baa khatar ku ah marka mushkiladu waxay noqonaysaa laba maalmood hadii aad kareysato gaari cagaf ah amba shay walaa amba iska fiitra yani waxa laga yaabaa inay kugu tagto $15,000 yani laba isho isagoo shaqada ku qabtana ay tahay mid xadidan oo laga yaabaa aan lagu qaban saad ugu baahnayd waqtigaad u baahnaydna aanad ku helin marka taasina taasi ka jawaabi doonta waxa kale oo muhiim ah mudan oo wasiir iyo mudan ugu doomiyay mushaakilka jira wadanka imi kuxabay waxa laga yaabaa waxa horumarkeena badankiisa waxa lagu tirsan yahay maxaa ilaahay daaqaha jinabiga daaqaha jinabiga mushkiladay leeyahay waxa weeyaan waqtigooda ma maamushid priorities-kooda ma maamushid waqtigiina ma maamulisid wax ku filayaan adigu gacanta kuma haysid oo wax ku xidhan wadamo kale kaaga xidhan taas waa qodob awlowiyaadka dhinaca maalgelintaasi si u soconaysa meelaha doonaysana mar walba qorshahaagii kuma soconayaano taasina waa qodob geesta kala barasaabka gobolka Murudi Jeex iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland oo kulankaasi qayb ka ahaa ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku soo bandhigaysay laba baabuur oo ka qayb qaadan doona hawl maamedka shaqada ee wakaaladdaasi ayaa waxay ku bogaadiyeen shaqada iyo doorka muhiimka ah ee ugu jirto sidii ay caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan mas-uuliyiintani oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa sub oo wakaaladda waxay muujinaysaa horumarka wakaaladda biyaha ay sameysay runtii mas'uul kasta oo qarankan xil u haya oo kaalinta ama hay'adda uu joogo runtii kor u qaada waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha qaranka dawladduna hay'adaheeda oo dhan way isku xidhan yihiin oo iskaashanayaan runtii horumarka ay sameeyaan runtii waa wax qaranka kor u qaadaya aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeyaha ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha oo runtii muddo yar oo kooban muujiyay horumar ballaaran waxaan filayaa waqti yar oo dhow dhowr bilood ka hor waxaan soo furay MCH ay ka dhiseen Geedeeble oo saldhigii booliiska oo isaguna imika dhowaan la furi doono oo isna Geedeeble tacab badan baa gelisiyeen waa gaadiid cusub waa gaadiid runtii wax weyn ka tari doona baahiyihii wakaaladda biyaha hadday tahay shidaalkii runtii shidaalka faraha badanaa isticmaashaan iyo beebabka iyo runtii cagaftan iyaduna qayb weyn ka qaadan doonto hagaajinta beebabka iyo runtii meelaha ay biyuhu furuuraan waxaan ogahay inuu maareeyuhu yahay nin howlkara runtiina leh hal abuur qofka bilow aadanka mas-uuliyaddu waxaa la isku dhaafo waa hal abuurnimada
qofna wuxuu jecel yahay inta uu hayo inuu containgareeyo qofna wuxuu jecel yahay wax cusub inuu mar kastaba ku soo kordhiyo marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan rajaynayaa labada mashiin ee imika noo jooga inay baahidii xagga shidaalka iyo xagga dayactirka baybabkaba ay dabooli doonaan imika waxaynu wadnaa siynu hawsha u suurtagelin lahayn waxaanan jecelahay inaan dadweynaha soomaaliland aan u gudbidno hawshaas waa howl gacantaan ku hayne dayaca gaadiidka dowladda ma mooganine waanu wadnaa hawsha waanaba tallaabaan u qaadnaa imika tirakoob guud baa jiray ood ogeydeen imika 199 la dhammaystiray waxaa la tababaray dhammaan qayb ka mid a ma darawalintii sidoo kale waxaa la sameeyey database ee ku wada xidhiiraan imika 24 institution ee qaranku leeyahay marka insha allahu waxaan u gudbi doonaa sidii gaadiidkana loo maamuli lahaa oo loogu xidhi lahaa nidaamka g p s-ka marka laga reebo mas-uuliyiinta taas waa waxa weyan waa maamulka guud iyo hambalyada xamse jaamac xuseen xamse wowo star t v hargeysa